ugaaska beesha ciise ku weheranaya golaha gondaha ee beesha ciise ayaa saaka ka soo digay garoonka diyaaradaha ciigaal international airport ee hargeysa waxaana ku soo dhaweeyay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Siilanyo si uga qayb galo ugaasku caleemasaarka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo maanta loo dhaariyay xilka madaxtinimada waxaana halkaas hadal kooban oo soo dhaweyn ka sheegay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Farxaan Aadan Heybe wuxuu ka warramay sidoo ugu faraxsan yahay inuu ay ku soo dhaweeyeen garoonka ugaaska guud ee beesha ciise maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan halka ku soo dhaweeyno ugaaska guud ee beelaha ciise ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo wasiirka gaadiidka dowladda federaalka Itoobiya mudane Axmed Shide oo ahaa wafdi inooga yimid dalka Itoobiya halkana aynu ugu soo dhaweynay iyagoo markii hore martiqaad rasmi ah ka helay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland si ay uga qayb galaan xil wareejinta labada madaxweyne ee maanta ka dhacaysa Hargeysa ugaaska waxaan leenahay ku soo dhawow gacmo furan waa dalkaagi waa dadkaagi waxa weeye sharaf weyn baan nagana noo tahay halkan maanta aanu maartay ugu soo dhaweynay ugaas qiimo weyn iyo milgo weyn bay noo tahay ilaahay idamkii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga axmed xaaji cali cadami oo isaguna hadalla kooban oo soo dhaweyna oo mahadnaqa u jeediyay dowladda jabuuti iyo ugaaska beesha ciise si kaliya laba idinku soo dhaweynayna idinku halka qariib kuma hidin wadalkeennii labaad waa yani matal baabadii soo dhamo idin furan yihiin waxaanuna nagana sharaf noo ah inaan nagala soo qayb gashaan xafladda taariikhiga ah oo xil wareejinta labada madaxweyne madaxweynaha cusub iyo madaxweyne hore isku wareejinayaan halka ugaaska iyo wafdigiisa iyo wasiirada la socda iyo haddii alaba ku bilhan dhaqabeedkaba waxaan idin leeyahay ahlan sahlan baladkiinii labaad ku soo dhawaada ugu dambeyntii ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa isaguna hadalla mahadnaqa u jeediyay dowladda Soomaaliland oo si fiican ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha wuxuuna u jeediyay hadalla mahadnaqa ilaahay baa marka hore mahadle midda labaad intaa nabadgelyo aan ku imanay Soomaaliland iyo sida fiican oo soo dhaweyseen aad baan yaan u mahadnaqaynaa aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galno calaamasaarka xil wareejinta madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad aad baan yaad u mahadsantiin sida fiican aad noo soo dhaweyseen geesta kale sida dhaqanku yahay waxaa lagu soo dhaweeyey ugaaska ciise ciyaaraha dhaqanka ee Soomaalidu leedahay sidii roob ko xariif daayo Xasan Faarax Qamaan, Xamse Cabdi Qurbaani, Telefishanka Qaranka Soomaaliland, Hargeysa.